السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد وناكسن، عيد مبارك، عيد وناكسن، عيد مبارك، عيد وناكسن، عيد مبارك. شيطان كوالا صوفة صحيلتهاي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل عام وأنتم بخير، كل عام وأنتم بخير، كل عام وأنتم بخير. وإن سلام يا دمانتين، وإن سلام يا دمانتين. ملك سأدونك دعا الذي سكتشوكتان. أعوذ بالله منك، حسبنا الله ونعم وكيلا، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وإن سلام يا دراما دات كام شهدان كورت والصوفة صحي وأكتهم إلى التحصمة رمضان وعلى ماضي ننك رقع والصوفة صحي مركة يا كعية مضحي علول ما سعقلي مصوب ودن بنان كي تاغن تاي بنان كماذا حي علول مصوب أوردن ما سعقلي كل بنان كي تاغيهين. لكن وحنكو شيغايا ما سعقلي ماذا حي علول دمان توت دمبالا صودرة صومالية دولمي غورت وينو جعلنا اينو انان دولمي جعلنا. لكن وحي دين شيغايا دولمي غا يحاس باعنا، دولمي غا يحاس باعنا كو اوكي بنان كو جوغا يحاس كونا بدو كجرا marku banaanka u soo baxana wixii dulmi ah asaga cuna waxa yaala in maas cagalay in maas cagalay kuma mashquuli kara wax soo qoreysaan hadaan ku mashquulno in hay soo wicinina qofkii isoo waco blog baan ku galinayaa been kuma sheegayay baalaha iga rifinayaa iid wanaagsan weeyaan aan ka ciido waa wada green waa wada farxad frantic waa green gacanta waa green farkulku waa green oo anigu waa green oo qalbigaygu waa green oo adigoo qalbi madow oo ma sacagalay ah oo madax iyo calool ah u malayn maayo inaan kaaga tagaayo meeshan u malayn maayo ma sacagalay maxay leedahay intaas oo cagood ma sacagalayda Minnesota joogtaana maxay haysataa intaas oo Facebook bay haysataa gabdhihii caruurtii dadkii haddaad aragtaan Faadumo Cali, haddaad aragtaan Yasmin Cali, haddaad aragtaan Safiye Hebel, haddaad aragtaan Bahalkii, haddaad aragtaan Abustaali, haddaad aragtaan wax walba maasi cagalay baa iskale akoonadaas. Laakiin akoon kasta oo soo gala meeshaan oo aan sharci ahayn wuu xirmayaa, wuu xirmayaa. Waxaa idin sheegayaa marka qofku markuusan xishoonaynin, qofku markuusan xishoonaynin, haddana madax salka ku hayo, madaxda salka uu ku hayaana aysan xishoonaynin, ma kula tahay in madaxdaasi powerful u leedahay ummadda Soomaaliyeed inay say doonto ka yeesho oo ay ragga dadka ku dirtay ay rabaayad ah inaad tiraahdid his qabo anagu reer Itoobiya anay his qabaan dhahnaa his qabo yazu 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 yas yas balow baa la dhahay yas balow ay halkan soo taagan oo maasi cagley la dhaho in dadka inta lagu soo diro ya minutkiiba inta ka dhergo chat oo inta ka dhergo daraago oo inta ka dhergo shiisho oo inta ka dhergo khamri oo inta ka dhergo macsi oo inta ka dhergo balaayo dhan oo inta ka dhergo haysmo oo inta ka dhergo lacag beena oo inta ka dhergo tuuganimo oo inta ka dhergo telefoon la gadaayo oo inta ka dhergo computer la gadaayo oo inta ka dhergo talacaayo oo inta ka dhergo ehel lacaayo oo inta ka dhergo oday adeerkiisa lacaayo oo inta ka dhergo walaashiisa lacaayo oo inta ka dhergo qabiilkiisa uu caayaayo haddana dadka lagu leeyahay yas balow anaga qabana runta ana idin sheegayo been iyo balaaya ka shaqeynaysaane wadankan rule iyo regulation buu leeyahay dumarka ladies is first ya la yiri ladies is first am hooyo laakiin as ballan ilaahay waxaan ku qaaday been baa ku dhaarateen maalin walbaba ay ribaayadaho cabdi warsama ka socdaa magaalada baalaha ka rifaayo raggii hadli la ayino gabdhihii hadli la ayino odayaashii hadli la ayino sidigii hadli la ayino xaafadii hadli la ayino guryihii la gali la ayahay yaa in bur iyo biyo loo kala baxo bam waa runta marka la sheegayo been haddii la sheegayo soo maahan qof walbow do it whatever you want it haddaad aragtaan facebook magac leh oo lagugu caayaayo maalinka bacdina hawada ka baxaayo maasi cagalay baa iskale bam ana sheegayo reeraha gabdhahooda horta hore adigu ma dhashaa adigu horta ma dhashaa maasi cagalay yaa maasi cagalaysi adiguse bahalkii ragga ma kugu yaalaa bam bahalkii ragga ma kugu yaalaa maxaa gabdhaha ku samaysaa gabdhaha yararka ah oo aad u yeeratid ba aniga faalahaaga ii keenay gabdhaha yarka bahalka iyo dhuuq baad ku dhahdaa bam wax la qarinayo malaha maxaa qaadi kartaa wax aad tahayba anaa banaanka kusoo dhigaya maasi cagalay been ma kuu sheegaye dad baa kaa xishooday oo kaa xishooday oo kaa xishooday oo kaa xishooday civil war baanu ka nimid we are tired waa daalanahay inaad caruurtayada soo dhigtid maasi cagalay banaanka soo dhigtid konton lambar oo kale ordaysa ee ilmaha kusoo dhiganaysa oo gabdhaha kusoo qaadaysa oo gabdhihii reeraha intay dhaleen aad naasahooda banaanka soo dhigayeen ma aha kuwaad maanta banaanka soo dhigaysa waa ku fashilan tahay laakiin cabdi warsame guriga dhoontoonka uu ku dejiyey yaa lacagta baadaana uu kugu siiyo asagay ka weelantahay asagay
روحي سان دبا قال كسمينينا بم وارنت مكل اسو شيغو هبل بعد انت هبل بعد انت هبل بعد انت هبل بعد انت هبل لايا انت اودي هبل بعد انت او ويل بعد هويدي سارتي او اودي بعد ما عتا وخرتي او اودي بعد جكدي غليسي او غبر بعد ناسهدي بنانك سو دتي ما انت اودي كاش دنتاي واو سو افريا واو سو ايغيا وا اوغان دونتا اني رن نقطين ريال نقطو انغو ودان كان شرعي بوليهي شرعي ودان كان اوليهينا ان لوو كلا خيشودو او لوو كلا دمبيه بي ليهين قف الله علي قف كي ظلم غلنا بنانك على سو دغيا توغ مانو ولبو كونتون فيسبوك صور دغنايا ما سعقلي ما سعقلي مانن ولبا كونتون فيسبوك صور فرنايا او امدي لوو ديري ددكا او كسو جيدن ايسن عشن كرينين بيكوز ملي عشن كرو وا دمير بادي اه وا دوفار قفكا دو دوفار دمير ملحن مركو قفكي خيشونايا با ددكنا كخيشودا اسغنا لغ خيشودا سو muxuu keenay marka qof walba siduu uga cararayay uga cararayay uga cararayay bu hadda muxuu ku jira af iyo xaas bu ku jira afka maama milyoon bu ku jira af iyo xaas baad ku jirtaa hadaan ka soo warabin candhadaada hadaan ma sawirkeeda banaankan soo dhiginin milyoon la ima dhaho hadaan ambarkaaga halkan soo dhiginin anigu kuguma ki weynaa kuguma yaale ambar baa kugu yaale hadaan halkan soo dhiginin adoo gabdhii yar yar ka ahaanaya dhuuqa ku haya hadaan ku soo dhiginin oo aanan maxkamad kula fuulinin balan ilaahay waxaan ku maray waa maasacagalay bam wax la suqarinayo malahan maalin walba nin fara laga hayo oo fucking safe every single day hooyo caayaya oo ayeeyo caayaya oo gabar caayaya oo wiil caayaya oo dadkii ku maqan oo odagii banaanka istaagi kar oo qof walba ka xishoonaayo yaa waxana iskuma hayo baal xun inta la eego dhicilaha yararka gabadha yararka ii dhuuqa u dhuwa haystay faryaray faryaray waa adiga faamta haystay faarbuuta iyo soonki waa la furay cida aad ka reyn kartid yaa anaa baalaha ka arifaya bal dhaq waadiga ku hayo dadka isku soo dhex tuuraaye waa maasi cagalay bam ninkaad ka reysad rakara ninkaad caayi kartid cay ninkii ku naageeya u naage gabadha mataqaanaayeeto maskiinada aho dadka mataqaanaayeeto masaakiinta u gargaari jirtan adaa badageliyey iyo waxay caayisa adaa geliyey saw qof islaam hadday la hadli lahayd mataqaana waxaan soo dhalmay sameysan anyway waxaa la yiri ama afkaaga hayso ama af gooyo aad ama af weyna raac baa la yiri mid unbay noqon abdi warsame meel ku geyn uu maayo bam runtuna waa run haddaan ka soo waramay hoostaadi maxaad ka waramin adigu kaygu intaasoo nin buu soo maray kaagu samee quu soo maray boqol xaaraan oo macsiyu soo maray waa ayo waa maasa caglay waa shah iyo sheeko show bam soo meeshan maahan soo goobtan yartaa maahan goobtan yartaa dadka inaadan ku aabiyuusinin oo anigu aan laysan u haysto anaa ku tusi doona adigana aan baalaha kaarifo oo waxaa tahay aan ku tuso laakiin waa lagu afray maantana waa ciid soo maanta kumaad soo afurinin maase cagalay inaad gabadhaydi soo dhigtid oo aad tiraahdi weliba been ku abuurtid adigoo gabdhaha iyada ka yaryaroo beebiyaasha ah yaa bahalka ii dhuuqa dhaha xunkaayo intaa la eego faryarayda ah faarbuutayow anaa kaa shaqaynaaya runtana anaa kuu sheegaya odayaashaad caydayna masaakiin bay ahaayeene qof allaaliyo qofkii dulmi waxayn jiray ilaaha subxaana watacaala baa wanaag usoo diray qof allaale iyo qofkii dulmi waxayn jiray ilaaha subxaana watacaala baa u hiliya inoo dulmiga aad miniyaabul isku haysid cabdi warsame oo sidhiga haysta meesha xaafadda siidar madaxda ka ahna yaa shalayna gaangiska ahaan jiray maantana sidhiga asagoo haystana raba inuu annaga nagu soo diro mataqaanaayeeto maasi cagalay iyo mataqaanaayeeto madaxii calool nagu soo dira uu rabo oo dadka uu ku diro oo maalin uu ku diraayo wiilkan la yidhaahdo bahalkii wiilkan la yidhaahdo hebel wiilkan la yidhaahdo hebel wiilkan la yidhaahdo hebel gabadhan la yidhaahdo heble gabadhan la yidhaahdo madaxda gabadha caadiga mid walba uu ku soo diraayo his qabo miniyaabulis ma soconayso ma soconayso miniyaabulis ama maase cagalay baa sanatarka ka noqonaya ama maayarka ka noqonaya ama shacabka weliba mataqaanaayeto wuxuu yahay mataqaanaa soomaha you knows last night qaadkii maxaa laga dhexelay qaadkii maxaa laga dhexelay maxaa laga dhexelay shiishadii maxaa laga helay daraaga lagu da shiishada dadka cabaan idiin sheegaya dadna waa dumarkan masaakiintaayo meelaha isaga dhuuqdhuuqa laakiin nimanka bilaa energiga ahi xashiishad bay ku daraan ay ku dhuuqaan bam yaa kaa qarnay war afkaaga yuu ku reebin baan ku yihi maase cagalay inta banaanka soo fariisatid maase cagalay hadal maase cagalay maalin faadimo cali furo maalin ma sawirkayga soo saaro maalin ma taqaanaa ayta safiya hebel furo maalin ma taqaanaa sidii jirjiroolihii waa adiga kontanka cagood la baxaayo daqiiqadu mid lagaa xiraaye yaa waa adiga midba maalin lagaa xiraaye waad ogaan doontaa meesha aad ku dambaysid waad ogaan doontaa home kaarkaaga baan hayaa
أصور تجار هم كارك هون هم كارك عجبان هي محان هي بيس هي كوش قيان هي لعكت أنا لقي بس تبروف كيبان هي يا هذا أنا وح والبلجاء كينين إيه مركب بنان كلو قلت لكو آذن توكسنين أنا قو أنا كو توكسنين ما تقعنا يتوح والبقان لقو وحينين ولقا إيا الله ها إسلامي وايه وما سعقلي وايه وما ذحي علول بم كنت على إسو شيء غايا ماشان دولمي واردة ماذي دولمي واردة ماذي دولمي واردة ماذي دولمي واردة ماذي هو يا مسكين أو يسا أو قبل ده ما سعقلي ما نلبلي هي نبهر كين نجنوك قبل تقعنا يتقبر يرى أو يسا أو نكاس أو بالله كرفايو نين مدح إسكو شيء غايا أو صادر سنة يا دد دبعت هذا أو ياش الله دولماي ويا لد الله دولماي دد كلا باب إنا يا حق ده هذا كتشر تمني أبلس حقي بعد الله عي حقي بعد الله عي كو ما هذي قنوا وعد واقد أفرتن كسرنا برواقد هاي بنسوينه مركا أفرتن كسرنا برواقد هاي ما سعجلي هدو أدونك كنوا اللي مش قينسه مركا ما سعجلي أفرتن كسرنا برواقد هم أجاري هدو جارنا ملو كجاري وأذية حيدين شيء جاية مش كجاري أنا وحويه شرعي جمريك إن كأصل ما سنة يمر وجيسته وحويه ودن كان وحن أني مت بيس الله بيس الله بان أني ما أهن إن عرورتي ذي النجوى تاجن وبالها كرفه نن ماذا حي علول أصدقوا أنت شات صعنة يا شات كأوف الصحي يا شات كأوف الصحي استيت كان شات كواك كوتربانة يا شات كأوف الصحي he's okay ماذا حي علول he's okay شات أو كوتربانة أو بتقعنا يت أو دراك إنه فيسبوك سوقي every single night أو دعوة إيش أنتي حالي ماشي كاجش النيد ضد بقى كاجشنا أو إيفدي أو كاميرا دات كام أو كهيا وكهيا هذا كاجش أنت بليز حنتا إذن شيء جاي دتك هادان لك على قوانين عفت هساتان وح كبسنا يا مرهن مس عقلي وديوس ماذا حي على الوديوس وعكوش قيس الديوس كلا وعكوش قيسته ديوس كلا وعكوش قيسته I don't care هدو ماذا حي ماذا حذا وح ويه freedom to speech ويه مركا وح عكوش جاي ماذا حي على ال مجالدان مخايد دشالي أسرع أشند لكن مخايد دي سكلوس مخايد دي عشتي ما من مليون بم ما مري ما مخاده كتلسة مركا ولي جد بقى مركا قف مخاده لقى قاعده وقف كل اللي يديبه كان كله ومسير يشري كي وناكسن لكن وناك بكون الحين يشري خذها واسكت قانا أنت خذها واسكت قانا ورا أنا كوس صحيرة ناي أنا جارون تكوس شغينة عب ويا لقيري أو أمس بقى وأوسع أفرح يا محاكوس أفرح يا ماذا حي علاله تد ماذا حي علاله كل كرسان يسد على قاد البودا ياي ماذا حي علال يا ماذا عيدا داف محلو دافا يا عيدا محلو دافا يا عيدا وان ما كحن قايه مدح يا علو الفتالين تو ناغا او غي وي شرب اسو غلين لين كانو اي تمايو قف اني وركايغا اكسبت ان لين ما سو غلي كرو كبخ اسغا دح وها واي مدح يا علول قفكي وحو غارا وحو دون انو سميهو وحو دون مدح يا علول مدح يا علول يا مقالدان ما اسغا اسك ما يدا اسكله مدح يا علول مقالدان ما يدا اسكله انت كلام ما مغنبا ما مديدين دانشا او ماي جاش مدح يا علول مقالدان ما يدا اسكله مدح يا علول مقالدان ما يدا اسكله انت كلام ما مغنبا ما مديدين دانشا انا وديده مديدين ما انان قاطه نو واي نو واي ظلمغا نو واي الدرده نو واي تقجانمده نو واي مدح يا علول يا إيه أفتيه ده مالها لفريسته ما هنن نن ما هم ذا حي علول أف باكوتالة أف باكوتالة شرعب أذوق الشرعب شرعب أتشلك أول ما إذين شيء قد ضد بدن أتشلك أنكو جرياتير أنتي محبيس هيد ما ذا حي علول عماسير بوتا عماسير تسبرق قادة كم ما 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 لكن شق على آن بانكو أي شق على آن بانكو أي برتانا بالله كعرف يا صدوب مركز صدوب بتنا ما ذا حي علول واحد وعندهن تمشي أدو مركز صدوب بتنا ماشي أدو أنا كنت صدانا رن توارن بين توارن قبلي لقى حشون وه هو يوينك لقى حشون وه أيه يوينك لقى حشون وه متقان أضياش لقى حشون وه دولتي لقى دولتي لقى حشون وه شقاني لقى حشون وه قبلي مدح ذا لقى حشون وه ويلش لقى حشون وه النجيرنا لقى حشون وه حجاو عررنا مرك سو بدنا كييجينا وكسو عررنا ودنا كييجينا سيفل واربانا وسو عررنا ما ليه أن منا مدح يعلوه ميرم بكتشوق لأنها يا ما سعقلي بكتشوق لأنها محن صمينا مرك محن صمينا مرناش يا وحنا نسمينا محاك كبرنا يا مرك ماسي عقلي ماسي عقلي ماذا حي علول محاك محاك قيل سنين ما تقعنا بنتا ما أنا وربها برب وكسوك حين هي هوم كير ماذا حي علل هوم كير بكسوك حين هي هوم كير كانوا جيني يا العقبة لسنين يكون دولار بالسنين مرك قاضي يا قرشة مع الكن ومتك مع الكن وكتر سنين هي وبم
waxa la qarinayo malahan waxa la qarin ma adoo dhiiqo ku dhex jiro guri muraayada degan dhagax lama tuuro dhagax lama tuuro dhagax lama tuuro ya waxa waaye subhanallah shadaadinta waaweynka ah shadaadinta waaweynka ee inta wax walba dhaaftay odayaashoodii waayeeladoodii gabdhahoodii ehelkoodii haddana ma anaga noo soo dhigata haddana ma anaga noo soo dhigata xataa ana xataa ana usoo dhigata maama milyuun bahalkeeda bay saa tiri war bahalkayga anaa iskale laakiin aduu bahalkii ma leedahay kuwa aniga i guursaday rag bay ahaayeene yaa adigay nin ma taha nin ma taha car inta marada laga furo anaa idintusi doona intaasu leegya marka inta loo jeexo in loo sameeyo kii kalesa bruof anaa haya anaa bruof haya anaa bruof keenaaye been makuu sheegaaye anaa bruof keenaaye inta asagoo la eg gabdhaha yarkaa dhahayana ayaa dhuuq dhahaya so wax intaa raadinaso intaas ma ahayn bam baalaha layska rifaayaa waxba yaan lala kala harin bartan midiyaasoo ma ahan waxba yaan lala kala harin wixii la rabo yaa wixii la rabo sharciga qaban waayey asaga bar annaga hana qabto sharciga asaga qaban waayey iyo mataqaa dadka asaga qaban waayey iyo xishoodka asaga qaban waayey iyo edabdarada asaga mataqaana uu ka xishoon waayey annagaan kala xishoonaynin bargeedkaad gaarti mira soo guro anaa waxaan ku tusaaya inaan runta kuu sheego inaan runta kuu sheego anaa ku tusaaya inta jiibka ah iyo inta handikaabka ah iyo inta beenbeenta cunta iyo inta lacagta aad dadka la qaybsatid yaa lacagta dadka aad la qaybsatid intaa ku fangaraysid iyo inta taleefanada lasoo xado aad ku waxaysid yaa beenkuuma sheegaaye anaa baalaha kaarifaaya baalaha anaa kaarifaaya suun oo leerar ballan ilaahay waxaan ku maray baalaha inaan kaarifo suun oo leerar ashabaab foqol ashabaab lacagta aad maalin walba dirsidna waa haya waxaad gada dadka waxaad ugu faantaa saanaan ahay laakiin dadka ron way baa u tilmaantay good wayga aad ku shaqaysid anaa ku tusaaya wayga aad ka shaqaysid anaa dadka u keenaya waxaan bruof ahayna anoo maama milyuun ah wiil bashala wuxuu iisoo qoraaya intaan idho qofkaasi waa saan waa laga dulman yahay waa dab casar waa dab casaro afna lagu leeyahay waxaaga baan ku siinaynaa afna lagu leeyahay inoo war lacag baanu aruursanaynaayo waa iska celinaynaa afna lagu leeyahay dulmiga allah raalli kama ahan markaasaa waxaan ku yidhi dulmi baa halkaa ka jira muxuu yidhi marka nin baa wuxuu iisoo qoray maamiliyuun been ma sheegto maamiliyuun been ma sheegto buu iisoo qoray maanaa ka hadliyey maanaa ka hadliyay waatan qofkii wanaag iisoo qoriyo qofkii isalaamaba baalaha laga rifaayay oo lacaayaye oo godka loo geliyo banaanka loo istaagaaye bam yaa aday kaa agshidan tahay aday kaa agshidan tahay hameenkiina ma seexatido yaa dee hadiyaa ku raba faryari faryari madax iyo calool faryari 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 bar faryari gabdhihii yarkaay o dhan anaa haya because inta gabar yar oo magaaladan joogto oo dhan aamda hooyadood anaa ah waxaan hooyadood ka ogeyn baan anigu ka ogahay oon gacanta ku wada hayaa bam adaan baalaha ka arifaya ballan waxaan ku qaaday yaa gabdhaha yarkaayo meelaha isdhigdhigaayo ma aad ogida waxay kaa shaqaynayaana way kaa ismaartisan yihiin inaan dad baad horay baallaha oga riftay inaan anugu baallaha kaarifaa maa sacgaleeyey ballantaasaan kugu qaado yaa inaan intaas bahalka yarka intaa la eg yaa inaan banaanka kuusoo dhigo soo dhig adigana kayga habarta ayuu gaboobay haddaad meelahaasba ku aragtay soo qaad habar kaloo madowa inta kasoo geysa keeday igu soo rakib gabdhihii nibaad ku rakibaysay diyuusiyow maa sacgaley waxaad ka xishootid malaha laakiin anaan kaa xish ciin baa daaqda ciin baa daaqday ciin baa daaqday faryarey faryarey nin ragoo la yidhi faryarey maxaa u yaalla faryarey anaa kule faryarey maxaa qaadi kartaa yuar faryarey maxaa qaadi kartaa yuar faryarey maxaa qaadi kartaa soo caymaha waxaad maalin balasa taagantaada gabdhaha yararka intaad usoo qaatay masawiradooda aad meelaha u keenaysid faryarey maxaa qaadi kartaa faryarey maxaa qaadi kartaa saacaduhu cirka maro ee mataqaanaa isdaroogeeyo ee xishoodku ka tago yaa faryarey ma saacadahaasoo hadla anagoo miir qabana hadlayna anagoo miir qabno indhahayga lasoo taagan baa hadlaynaa ma faryarey baa minsato loo guuraya ma faryarey baa minsato loo guuraya faryarey so what you are car nin raga haddaa tahay baalkii faryarey car wax faryarey ka wadan lasoo bax faryarey bam yaa shala ku yaqaanay maantas adaa banaanka isbay xishood ah alla ka baq allaha eed alla muxuu kaga baqaa kanoo kale waa tuuge balaak alla ka baq bay leeyihin marka horena dulmiga ma celiyaan marka dambena alla ka baq ma daayaan alla ayagaaba dembi ka wada galaayo wada dulmaaya alla eh adigaaba alla dembi mataqaanaa ka galaaye war ma odayaasha ka qabataan ma gabdhaha ka qabataan war ma caruuraha ka qabataan ma mataqaanaayta faryarey ma midiyaha ka qabataan faryarey war faryarey dadka maa ka celisaan waa idinka marka horena xeemaha u tumaaya marka dambena faryarey waa idinka marka lifeka runta ha la galo
حيال بدن بقى إذا رجع حد كبعد رجع بأنسو تشي سنة هي أنت وهذا وتكبر بلق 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 سنة وكذا يكون في طير رجع أنسو تشي فدم عند النن فدم عند النن أنا رجع وعيل قبة بيكاوس سكسوال أبيوس كذي كاسمي يو أر يسلس إذا كان سمي سكسوال أبيوس كمركزه ويلنا يا واي ويلنا يا متقنا ولا يا واحد تري ولا يفول واحد تري سنة على إير واحد تري كان عليه واي ويلنا يا متقنا بيكاوس أسرع كوسمي قبل هاي ركايو أندر 18 كا أسرع كوسمي فرتح أنت هاي ركال هذا أبيوس وما نقول بقبل هاي ركا كبر حنيا داس واي بودي ذي لكن the reason أنا هاللي I'm not متقنا يتوقف بقاي أنا لكن the رونتا شيء جاية يتروس كان كله يا رونتا هادان الشيء جنون بين باكرسون سومالي مانس بالله إذا كرفاية بالله أنا إذا كرفاية وحلال بهالك حنك أنت الله بدل الوضع حول سأوك الشيطان أو قبلها بهالكودي بهالكن إسكو حقدان سلح وسلح قال الذين بم أنا وحين نور الهية قبلها أنت الله قبها من كنا ميالك الآن أدان أنا إذا صار كي ينو بم وحول بقتين أنا بالله إذا كرفاية لكن قاركود وحي كوك اللي في بيدك أو قبقيان هادون رقبتهيني وددها هالقية بطن oo aan idin ka ogahay aan kulgiin barnaanka bacdhe baanaaga ciidan ba barateen oo tiradaan waa san wariyara anaga sharmuntanimada iyo dhilanimada iyo naagnimada iyo baalka ilaahay baan noo washiray naag baanahay laakiin adiga fatalada xuntaa ay qurmuun yaa micishin kartaa yes or no wadika naagaha ku caayay naagaha ilaahay ba u sameeyay waa sariir waa raaxo tii xaraan sameeyayna allah ba kala xisaabtamaya tii aan sameeyaynin xaraana oo ninkeeda ku raaxaysanaysana yaa ilaahay ba u sameeyay laakiin adigu meesha xuntaayda u reysay yaa oo lagu yiri bahalka ka waadiga bila exercise ka ah ragow il qaba yunus na ragow il qaba yunus ana sheegay macallinka ana sheegay abtiga ana sheegay macallinka ana sheegay sawat uu sameeyay oo kasna uu sameeyay oo kasna uu sameeyay jahilin reer badiyaha waxaan arkayaa boqolkiiba 80 gabdhaha Soomaaliyeed walaalkooda farxumeeya believe or not anaana proof idin wada haya gabar kasta yaa ku taabtay walaalkay yaa ku taabtay walaalkay dhaqaatiir gabdhaabaan haya gabdha lawyer baan haya gabdha mutacallimiin aan haya gabdha caafimaad ka bataana gabdha nooc kasta baan haya gabdha marwooyin aan haya gabdha ayeeyeen haya boqolkiiba 80 iyo abaf waa walaalka wax farxumeeyay makaasa walaashi dhaafaya misakaasa hooyadii dhaafaya wiil hooyadiis ma taqaanayto en la sabab taqaanayto braay lagu soo sameeyay oo faam faam lagu ku soo sameeyeen baa oday kala caaya wiilal bu hooyada saaray oo laha hooyaday fulan habeenkii dhalatay ninkii guursadeena waa qaba wiilka aabiiso habeenkii gus adigii hooyadaaba jecel gus duwan gus jecelahay gus maceeba mood inuu yahay dayuusii gusba kuguma yaala adigoo kale buuran waa lagu yaqaanaa gusba ma lihid beentaad ku waxayseen beentaad ku bacdeene anaa baalaha idinka fariyay intii maxbuus ahayd oo dhan yaa gusba kuma ba yaala nimanka Soomaaliyeed gusba idinku yaala saasa kor u cabaysteen oo kafeega u wada fadhideen baa bahalka ebrid ka wada noqday ma inta idii ceeb qarnayna aragtay 411kiina soo dhigayna inta gabarna waxaan leenahay ninka ku qaba soo sawir cabir baan ka qaadaynaa cabirka haddaa ka hooseysaana heedha waxaa idin tusaynaa in laydu dhaho dhakhtar aada jimna aada gabadhaasna intaasoo ayaamood agteeda ma soo mari kartaan dabax xasar muxuu kuu sheegay saliid maxsaru kuu sheegay anigu samaxaan kuu sheegay maxaan kuu soo wadaa ma taqaanaa waxa xunka ayad maan walba kafeega la fadhida qabyaalada reehbali walaad kugu cararay baa rabaa inaan kaa soo saaro oo gabar walba kaaga ooyeyso oo sariirta gabar walba uga ooyeyso bam waxaa la idinka qariyaa barteene waryaara maana ay gaartaan am indira gandhi ahay am smart woman ahay am biyur hooyaan ahay am soomaaliyeed baan ahay laakiin waxaan idin sheegayaa ragga ha salaamin midba maanta wuxuu ilaama kaan masaajidka ka soo baxay wuxuu ilaa ragga maxaa salaami waay maxaad wax u xumanaysaa war maxaad wax u caayaysaa war maxaad wax u dhacaysaa war maxaad wax u xadaysaa war maxaad beenta u sheegaysaa maanta maxaan kaloo soo maqlay maanta salaadii 20 sanaan joogaa Mareykanka Minnesota waliba erayga maanta aan maqlay baan idin sheegayaa war naagu hadanbeeyeen baa la oran jiray waligeed yaa lahayd naagu hadanbeeyeen ragu ha bixin ragu baa la oran jiray maanta dhagahaygu maxay soo maqleen horta maanta toksigu waa yaraa maxaa kaloo maanta aan soo maqlay ma taqaanaa bam waxaan soo maqlay ma taqaanaa war dumarku waa hooyooyinkeen war dumarku waa gabdhaheenni war dumarku waa mataqa walaalaheen war dumarku waa hooyooyinkii war dumarka hala joogo ma niman horey loogu soo tarbiyeynin in uu dumarka ma taqaanaayo kadib maro baahada samaynaya inuu dumarka kadib maro uu samaynaya ya war dumarka ka jooga war dumarka ka dambeeya baa maanta laga lahaa meeshaan ku soo tukanaynay
والله وان فرحي وحائري عند لا عرتي ما مليون كما درينن ما مليون كما درينن ابيوسكي يا ظلمكي يا دباتدي يا وخي نلغ هي وان كهليني يا رونتا لغا هادل ما انت وخي لهايين ودادي ها ورد مركو ها جوغين ورد مركو ها بخين ور عرورتا داي ور اورر بي ليهين ور المي ودان ور المي بهلكيسن حديرا قول انت قولا دوبيسي كوي دوبايا حد انت قول كسو غويسو باي سو دريان بم بس عيده ما بدن بان ليهاي مساكين تو دن بان عاويه لكن ما سعقلي مدح اي علول فر يري ما هي عاوسا مي شي كرتان بينتا ظلميغا دعايدا دغالكا ديباتدا قبدها لعايه اودياشا لعايه قبيلهاشا لعايه هويوينكا لعايه ايويوينكا لعايه مسؤولينتا لعايه قشينكا وخاصو دمي كشقيسان فر يري سوات يو ار فر يري يو ار فر يري بم ثانك يو رونتو وارون بينتنا وبين لكن عياري وقلن دمبي وحو يري بادي يا يقاني يا رجال كعيوضها يا بادي يقاني يا وريا بادي وحاتر هذا يو ان سي هنولاتا دي مركاسو يرونتو وحل قرنا يمالها ووحد عي ويدع ذا وتاريخ دعضي يا دي دي وريا بادي وحاتر هذا يو ان سي هنولاتا دي U A C Macare S S D F Hanora Turi Bum Manaka Kerry Washako Walla Kerry Wedala Manuel Bo San Wahwal Bokarinini The Bank of Bokasa Allah Dan Sasko Allah Dan U N C Shago The Behanakai Kana Wahikanakai and Wakadan Behawi Lusame Wahikanakai and Wahamtana Wahi Lusame Wakadan Behawi Same Kulgar Slavorak Benunai Lakin Wahan River and Chalo Sukas Risa Lokadai In Intadulmigi Egalagalai Sorry Lagato Marcasa Dana Egalato Isn't Kurat Kalgashen Sorry Kabhi إذا كنت أحد النكات كلاجشين صار إسكرها أنا قادن أين هو شينه أنا ولا أنا قلنا فريرة يا نجع لنا يهدي مسكح ذي وحصو ساريسي يا إيه وناجي كش يكينيسي فريرة ما ماشى عنو فريرة فريرة you know فريرة yes where he live there I know فريرة yes you know فريرة yes where he is there oh is that فريرة Yeah, okay. What else? Inte kashidantaha. Facebook bay kashidantaha. Yeah, Facebook bay kashidantaha. Dulmiga haddan la iska deeyni halkaan ay kashidantaha. Waa in salaamaya aruurta masawiradooda haddan ku arko mar dambe. Akoonada hadda la xirxireen arkay ee lagu soo deeynaayo. Soo saar Safiya Cali Labax. صفية علي لبح إن متقنايته إن صفية علي لبح ياسمين لبح فاطمة علي لبح بهاشي لبح إن ماسي عقلي لبح مدحي علو لبح فريري لبح no matter what I don't believe or not you know believe or not فريري no more game is over no more ظلمي مينيسوتا ظلمي is over Minnesota dulmi is over way daashay Minnesota Soomaaliya hore u daashay UK ba naga sii horeysa waa daashay and Toronto waa daashay and Minnesota waa daashay Ohio waa daashay waa meelahan ku badbadanahay meelahan aan ku badnayn I don't give a shit laakiin kulligan waxaan taaganahay ma taqaana waa daalanahay marka qofka markuu daalan yahay adoo dabaal yaqaan hadii qof aan dabaal qoon wax idin ku dhacaan oo u damco inaad dabaalataan oo marka aad dabaalataan uu sameeyo u dabaalan way adigu kugu dhagaya hadaa iska fujin waydin badda isla galeysiin marka faryaray you know faryaray hey you know faryaray oh my gosh I know faryaray laakiin faryaray سبحان الله فريري وركانو بنانكو إيمانايا بم دمانت دي سلام مجرتو because عي إيا سلام إيا سلام عليكم إيا اسمي قلي كران محايد الله يمتقعنا تشاو واقعان وحسو ماري جمعنا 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 تشاو باي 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 رنشرنا هادا شاكدو أسلام عليكم إيمان because وحسن ماشان من الله وقال الله واتشاو مركا تشاو وي فريري تشاو